السلام عليكم ورحمة الله وبركاته فرحد باني ذي رجيني ما اسكو عرقتين دها اقويني قللين واني قيانكي دبيعي قاها انا اللهين ما اسكو عرقتين ان يندهو اي كعون عنان وعن عن بضان مكدر انتا ما اسكو عرقتين اندهو اي كحانونان مرارك قار ما اسكو عرقتين اندهو اي كدالان مركاد wax daawanayso ama wax fiirinayso ama aad markaas aad sameeyayso inaad haday mobile noqoto haday tv noqoto haday any other device ay noqoto la daawado inaad isticmaalayso indhuhu ma kugu daalan mararka qaar indhaha guma ooyaan oo ilin ma ku aragtaa ma isku aragtaa xilliyada qaar in wuxuu maagan ama wax shucaac ama sidii iftiin oo kale inuu ku hor yaacayo ma samaysay xaaladdan marka isku aragtay dhaqtar ka indhaha aad u tagto kadibna uu dawooyin faytamiinada uu ku siiyay uu kuuri hurdooda basto uu kuuri faytamiinada isticmaal faytamiinadii ma qaadatay hurdadii ma badsatay isla markaana dawadii kalmaatiga ahaa ee indhaha ee eye dropka ma isku shubtay haddana weli dhibaatadii sidii ma tahay haddii ay jawaabtu tahay ha waxaad u baahan tahay haddaba inaad tallaabadan aad qaato blueberry waa fruit ama waa midho qani ku ah multivitamins iyo very complex mineral midhahan oo cabitaan laga diyaarsadaa waxay u fiican yihiin retinaha isha waxaana isha ku sameeyaan inay protect ama ay xoojiyaan isha inay qallayl noqoto ama waxa loo yaqaan dry eye isha inay ahaato sidoo kale qudaartani calaamadaha aynu soo sheegnay haddii aad isku aragto oo aad ilaazinto aad markasta isticmaasho waxay kaa daweynayaan kuwa aynu tilmaamnay oo isha qoyaankeedii dabiiciga ahaa ayaa kugu soo noqonaya indha qallaylkan ama dry eye-gu waa dhibaato qofku la noolaan karo laakiin waa dhibaato loo baahan yahay in laga taxadaro waxa kale oo aad isticmaashaan muraayadda kaa celinaysa dhaska iyo boodhka indhahaaga ka celinaysa ama ay protectiga isha ilaalisa ee kaa qabanaysa fallaadhaha moobilka iyo ka tv-ga iyo hata kombyuutarka kaa qabanaysana isticmaal waxaa kaloo isticmaashaa hurdada aad ha fiicnaato oo ha badnaato intaas ayaynu ku soo ururaynaa qudaartan qofka helaya u tilmaam haddii aanu markaas muuqaaladeena gaadhsii haddaad garanayso qof qaba eye dry ama dadka indhuhu markaas xaaladda ku jira indhahooda qoyaanku ka yaraado intaasaynu ku soo ururaynaa ila sii wadaaga bulshadeena kale assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.